waayeelka iyo waxgaradka deegaanka fadhigaaba ee degmada garadaga ee galbeedka gobolka Sanaaga oo qaar ka mid ah warbaahinta kula hadlayay magaalada fadhigaaba ayaa ka hadlay shaqaaqadii dhawaan ka dhacday deegaankaasi waxana ay sidoo kale ku eedeeyeen jabhadii dhawaan lagaga dhawaaqay buuraleyda Siraadley in ay weerarkaasi ku soo qaaday waayeelkan iyo waxgaradkan oo ka hadlaya dhacdadaasi ayaa geesta kale xukuumadda Soomaaliland ugu baaqay in ay soo qabato gacan ku dhiglayaashi dhibaatooyinka ka geysay deegaanka Fadhigaaba geeyahay ayaa wax dhacday dhacdada ugu dambeysay yaani markaa ay imika ay dhacday dadaasi markii ay dhacday inamadii lagu laayay wadada ee u shaqeyn jiray wadada ee daamirka shidi jiray markii yani qaarna ay dhinteen qaarna ay dhaawacmeen way sunniba anaga way xakamaynay reerkan haddaanu nahay Jibriil Xasan waxaanu isku xakamaynay yayna sharka sar kale ku darin anagoo sidii ku sugayna ayaa waxa dhacday miisankii hore oo kale in haddana la soo abaabulay oo oranaya war hawsha aan ballaarin oo miisana ka sokaysiino taasi way dhacday waxaa maanta taaganna way dhalisay waxaa maanta taagan iyo khasaaraha iyo burburka iyo dhimashada iyo nafwaaga ayay maanta dhalisay waxaan leenahay dawladda waxaan leenahay jiiraanka dadka nabada jecel aan u sheegi lahaa inay hawsha kale oo ka dambeysay reerka hawsha uu miisiga ku dhigay ku baabiinaya falka inay yala la socotay jabhad saddex shoo markay maraysay jabhadda lafteedina meesha ay ka dagaal gashay xabadahaas u ka dhaceen magaaladii ma joogin magaalada aanu meel baanu joognay ka mid a Fadhigaab oo dibadda ah oo aanu markaa ciidamada ku reeraynay waxaana noogu wacnay nabad jacayl dowladda qaarkeed wasiirada qaarkood khusuusan Siciid Surub na amray arrintaa ii daaya ii maqla waa maqal waxaan leeyahay wixii hore waa la dhammeeyey nabadaanu reerkaa ku aaminaynaana ma jirto xaqiiqadii haddii ummadoo dhammi dhawaaqdo dagaalka aan ugu dambeeyey maalintii loo dhacay in uu ahaa dagaal oo jabhadaysan oo aan oloolan yahay oo aan war ku helay saacadda uu dhacay daqiiqo ka hor waxaa la ii sheegay in shir reerka la yidhaahdo Axmed Faarax uu lan yahay lagu qabtay meelaha laasumaray halkaa oo ah in lagu qaado weerar Fadhigaab. Anagu waa naqaan colaad oo waa naqaan nabad oo waa naqaan Ilaahay oo rag waa naqaan oo Rabbi waa naqaan oo run waa naqaan. Haddii sidaa haddeer hawluhu ku eeg yihiin wax laga bedeli waayo waxaanu ka joognaa jagadii biciidka uciibiyaa haddaan helana alxamdulilaah haddaan waayana rabbilcaalamiin qadiyadaa dhammeeyey khaladaadka iska soo daba noqday ee reerka ka yimi wax sheegiisii iyo hadalkiisi odayadaa dhammeeyey waxayuu iskaraynayaana waa cadaalad darro ka imanaysa xagga dowladda waayo haddii cadaalad jirto waxa kani iskama daba yimaadeen oo ninka khaldan la qabanayo reer Soomaaliland oo dhan ballanta ay noo kala dhigtay ee ahayd haddii gacan ku dhigla wax geysto inaanu reer noqon inaan saf loogu jawaabin in la sugo in la isxakameeyo taa annagoo sugayna muddo badannana lagu caanaanan jiro la odhan jiray waa inaad sugtaan marka wax laydinku sameeyo ayaa haddana waxna loogu jawaabay weerar sida Faysal Abakor iyo waayeelka kale garada ka hadlay ay ku hadleen annagu waxaan caddayn lahayn sheegi mayno jabhadaas waxay qabsatay saddex xisho gudahood in lagaga qaaday Soomaaliland kaga qaado Fadhigaab iyo garadag darar weyne iyo ciilif weyn saddexdii cisho markay dhammaatayna weerarkeedii waxay kusoo kala bixisay Fadhigaab bay kusoo kala bixisay ciidamadii dowladdu way caabin kari waayeen way ka baxeen waxaa caddayna reerka nabadoonkoodii laga sugayay gacan ku dhiglaha uu darawalka ka ahaa gaadhiga qorigu saaran yahay ta kale waxaan leeyahay reer garadag oo ugu jawaabaya waxay ahaan dagaalka laga wado Bohol iyo Fadhigaab idinku waxaan leeyahay kurta dhagaxa iyo cirshaheer maanti markaa marba dhinac u yaacayseen macarafay ahay dibna u sugi mayno aqbalina mayno in la yidhaahdo gacan ku dhiglayaashii dilkaa furiyey ee maalintii hore furiyey dagaalkii dambe Fadhigaab baa meeday haddii sagaal dagaal dhacdo sagaal dagaal hadday dhacdo waa haddii nabad laga doonayo sagaal dagaal hadday dhacdo wallaahi baanaan u cafiyey oo aanay u suura gelin oo aanan nabad uga qaadanin ilaa gacan ku dhiglayaashii bar kala taago wixii lagu ballamay ee culimada reer Soomaaliland oo Sheikh Durur ugu weyn yahay ay noo kala dhigeen ilaa la fuliyo sagaal dagaal hadday dhacdo wallaahi baanaan u yeelin Cabdiraxmaan Axmed Ilsar Star TV Ceyrgaabo.